بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. مدحونا جمهورية دكتور حسن الشيخ محمود مرتدى وهو قامين وزير كبترول دولة تركيا ورالينا ونياشة دولة قولية حمناها قولة وزيرة حلبانة مرت الشرف تكالي نمان كسوقيب قلياشة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام كذب مغرب بالد شوغا aad baan soo koobaya. Marka koobaad, maanta waxaa dhaqan galay oo dhaqan galkiiski bilowday heshiiskii sanadkan bilowgiisi aan la galay walaalaheena Turkiga oo laba arrimood oo muhiim ah ku saabsanaa oo ah dhinaca amniga iyo dhinaca dhaqaalaha. Marka waa bilowga dhaqangalkii heshiiskaas isagaa waay maanta aan u taagannahay. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dhammaan shacabka meel kastoo joogaan dal iyo dibad oo aan leeyahay waxaan bilownay si dhaba u bilownay sahankii iyo geedihii lagu caraabin lahaa waxaynu ka gudbaynaa ilaahay idinkiis faqriga. Waxaanan bilowday inaan ka faa'iidaysano khayraadka ilaahay dalkeena dhigay. Marka maanta waxaynu isla qaadaynaa heestii ahayd la caraabi gaajo cayr xoola laga dhaqay. Marka waxaan rajaynayaa inay carowday baashaas oo ina dhaaftay guul baan leeyahay. Way bilaabatay, waana ku guulaysanaynaa. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.